waa idin salaamay dhammaan bahda sportiga ee nooga timid ee magaalada Toronto, Canada. Yeah. Nooga imaatay Toronto, Canada. Aad iyo aadan ugu farxnay ciyaar saaxiibtinima meesha ka dhacday maanta 4-2 ku dhamaatay. Runtii waxaan meesha ka eegayna waa in Soomaali isku imaatay midowdu. Sportiga waa waxa kaliya ee aan luqad lahayn oo adduunyada la international ah. Soomaalina waxaan ku boorinayaa sportiga in la taageero, laga ilaaliyo qabiilka iyo qashinka iyo in the house in laga ilaaliyo. Please, marka qarankeena Soomaaliya matalayna waxaan jeclaan lahaa wiilashan in laga bilaabo, wiilashan laga bilaabo kuwii waddankana la isku keeno, laakiin in Soomaaliya kaliya dad ciyaal oo iyaga laftirkooda bargo oo baahi hayso inaa meelaan uu keentiin waa laga fiican yahay. Marka intaas kaftan bay ahayd.